shaqadii kadda berbera ee cashuurta badeecadaha kala duwan oo 10 maalmood ee u dambeeyay ganacsatadu u joojisay lacaga ay shirkadda DB Well ku kordhisay adeegyada ay qabato ayaa wali taagan oo aan wax badeecada laga cashuurin 10 maalmood iyadoo dekedana ay buuxdhaafiyeen badeecadaha kala duwan ee ku jira containerada ay keenayaan maraakiibto ayaa saaka mar aanu booqnay afaafka dekedda laga galo ayaa waxa halkaasii warbaahinta kula hadlay xubno ka mid ah muruqmaalka ka xogsada dekedda berbera ee noloshoodu ku tiirsan tahay waxaanay sheegeen in 10 maalmood ay subax kasta ku soo kalahayeen dekedda oo albaabkeeda laga cilinayay iyadoo aan wax shaqo ahina ka socon muruqmaalkani oo ah kuwa madax bannaan oo iskood u xogsada dekeddana uga shaqeysta ayaa sheegay in shirkadda DB Well soo wado lacag $2 oo laga doonayo qof kasta oo dekedda galaya taasina ay sheegeen inaanay marnaba macquul ahayn inay bixiyaan sababtoo ah waxay sheegeen dadka qaarkood inay subaxii iyagoo aan quraacan ku soo kalahaan dekedda isla markaana wixii ay ka soo helaan ay wax ku cunaan dekeddani meel dadka ilaahay oo dhammi uu shaqo tagaabay yahay dadka ilaahay oo dhammi meel uu shaqo tagaabay yahay ma ahayn meel cid ku kooban iyo shaqaale yaroo gaara shaqaale yaroo gaar inuu mu shaqo tagi jirnay intaas oo kun oo milyan oo qof baa shaqo tagi jiray oo dadkan oo dhan haddii ay baydankeed leeyahay waxaan kuuri ay dee ka shaqayn jireen mid wax ka soo hela mid an yar ka soo tuura mid foofar cadeeya mid kala daba booda mid arrinkaas oo dhan ka shaqeeya saasuu arrinku ahaa deemaka waxay xidhantay laba toddobaad 14 cisho maana arag shaqo saasaa raggu wada tuban yihi halkan kadinka afkoodun baa laga laba noqonayaa waa la laba noqonayaa waa la laba noqonayaa kowdhadee deetaarkan yar iyo geyrkan iyo DB Well annaga waxba naga haysan mayso kowdhadee dekeddana annaga le dekedde laabtana wallaahi waanu garaacaynaa nina ka baqan mayno waxa weeye waxaanu nahay dadkii dhalinyaradii dekedda u shaqo tagaysay xamaalintaha markaa muddo 10 dekedda waa kala xanta loo ka baasaaran waxaana sababta keentay DB Well oo la yiri meesha inay ka arrimiso warkeedu cad iyo la yiri dayada ka arrimiso tiri aan asan doonaba ka yeelayo dalacday lacag hor istiimaa ku soo dalacday oo tiri kontiradii lacag extra sayd lacag sayd ku soo saartay marka waxa ma soconayaan oo dadka dartiid martii meeshii bibi wala ka arimayso ay tiri sidaan doonaba ka yeelaya de xukuumadda waxa lagu baaqanayaa wax ka qabta arintan ha lacag bay ku galayaan baa wax laalay wixii galay qof shaqaale ka ayo qof aan ka ahayn dadkii yaraa saaxiib xamaalka hayay shaqo tagay farxad aha wax lay $2 bay ku galayaan baa $2 suuqa qaar baa qulaaq qoraa ku galaba waana waadin baa marka waxaan leenahay maaha waxaan arin maaha wadanka kacinta laga daayo oo xukuumadda hoos soo jeesato waan raxiim waxaan ka hadlayaa dekedda Berbera oo imika niman la yiraahdo DB Well ay albaabada u xireen adiga loo oranayo niman kaloo la yiri waa ganacsada yaalna waxay xireen boo wixii kala soo degayeen meesha imika 12 maalmo muddo 14 cisha lagama qadayn dekedda deno ala noo ay xidantaa anagu ma garanayno wasiirkii ganacsadaha iyo kii cid kasta ay qusayso ilaa heer madaxweyne waxaan anagu fariintaan u diraynaa waxay tahay debal in dadkan lana soo kala gaadho anagu halkaas u baan u tubanay 24 hour labada gelinba iska noqdo un baa leeyahay albaabada way u xidhan yihiin oo rag baa xidhay meeshan lacagta $2 la sheegayna anagu ma yeelayno raxiim horta anagu dawladda iyo madaxweyne Muuse Biixi waxa uu leelay $2 ay rag leeyahay kala rag baa leeyahay $2 $2 marka laga qaado uu ilaaki $2 haysto uu la soo waayo muxuu ku qadeeyay hadhow allahu wax muxuu haystaa ku qadeeyay baa lagu leeyahay Muuse Biixi waxa uu leelay madaxweynaha Muuse Biixi iyo wiilow dawladdaba rag la soo kala gaaray DB Well dekeddi Berbera oo imika toddobaadadii u dambeysay 2 toddobaad ba xidhnayd oo aanay wax dadihii gelin taasoo ganacsatada la weydiiyey waraaqahay wax ku soo iibsadeen kula soo degeen hase yeeshee madaxweynuhu una uu ku maasay tahay ee DB Well ba iyaduna tu labaad dul saartay oo markay maqashay madaxweyne ba waraaqihii wax weydiiyey oo la joojiyey iyaduna dhinaceeda kaga dalacday marka $2 baa dadkiina la weydiinaya waxa la yiri qof kasta oo gala $2 waa inuu bixiyaa dekeddina marka 2 toddobaad u dambeysaba way xidhan tahay marka ta madaxweyne waa noogal waraaqaha weydiiyey wax kula soo degaan laakiin ta DB Well ma ogolin dekeddii aanu shaqo tagi jirnaan fuufigi jirnaan bariis u bari ka bariisan jirnaan dadan faracadnahay way kala xidhan tahay waxa kala xidhayna waa DB Well iska ma kala xidhin marka anagu madaxweynaha Muuse Biixi waxa leenahay dekeddan la furo
شغلنا سيدا وصلت دورنا اللي كده على غف تاسمين عقبته ما كوكل مين من يلينه واي واحد موادين شو بدها تيجوا الساحل ولا كودي مركب واحد يلينه معها ما رحيم هذا الله هيدا اللي يدري بربرا مالك سوى حنك هذا الله سوشيال ميديا تكذب بربرا حلو صور إيه اللي وقلي العقل أبو دولارا أنا أقول لعك وقلي مينه سببته أهدد أشهني بينا قبل كي نقول ما دان أي واحد دونا سكير هذا أنا أقول هذا منه جاست كلها وين كم إذا قوة مهردها عنتضى يشاعها قوة استعفى فكده كده اللي جقله أيه يجون الشقادة كده يتها كان كعودي يجون الشقي إن بلا عمل أي نقدين رجي حوكس تدعها إم عامل كلا لها مهرده هدا وحنا يفرين أدرين حكومة دسرة وحلا هاي تكدي بربرة علاد بيلا صوب حدان هر اللوغونين علاد عسنا وحلا وادي بال وحويان شغاله إملا درن وشغيني محن كل هذا صحاب تيدي تتخيجي عملان بهيسا هلكم بعفري لا تنسوا سعدت بعد كين تلو هيو أيان ولا نهاية دبلو علني اللي يسكن نقطة because تتك وحويان شغاله كسوه ده دقدة تكامن هيسنا مهردان هيسنا مهردان يجي تكامن ده يشن عشة حرينهن ده وحن ولا نهاية مدحوينها مصبي حلنا مدحوين الشرفي عسوا نقم مضن تهاي ده على نو ينوم قيه هاي أو تعلنا والبرس قلا لقول نوع إرس قلا كسوه kudbo deegada inuu ku noolahay dadkeen digada iyo de maalkeen de aan dambuq de ku xulayay inuu ku noolahay de ka soo gudbay manada yar waa wada bilaa amal oo ku hararahay 10 de dheeli halkan bacad kan baa lagu xannibaya ay ku xanniban yihiin oo la leeyahay maxaan ilaahatooyin waxba dalin siidayn maayo anigu dukaan ban haysta hadii aan haystana laba istigo be salaamiye laba istigo be salaamiye ilaashay la maanta walaa igay bin way hagbada ku jiro iskaga bixin hagbadin iskaga bixin kari way raashimaan ku rijina raashiga inuu ugu xanniban yahay waan iska deyn miicayshada cirkaas ay marasa sankarti رفع عيسى كره هاي أمري ألم سلع على من إحنا كنا شلين أي سيد كنا شلين الجوري مركم حاوح لقونا يا حاوح لقى قبنا يا مركم حاول أنا مدن مصبيحي أبتي إلهي بهيلية ده ومدني عدو كان محاكو ده هذا دي بال نقص هيليو ده نلاش نلا لقو بدل بال ولا نهاي ما من كوه حنا كوه عطسنا هنا يا مضحة يا ماير مارايها يا ماير كا يا برا صاب كوه حنا كوه عطسنا هنا هنا يهاسو يا جان dad kan danyarta ee meherad leeyda ama dadka kale danyarta ee xaafadaha jooga ee bilaa amalka ee dadkii u soo xamaaliyay dadkii laga xanibay waxaan ku codsanaynaa inay hoos u eegan madaxdu inaanay xaqooda sare u naanay eegin iyo deebac mushtarkooda aanay eegin waxaan ku codsanaynaa inay hoos u eegan dadka ku dhaqan magaalada 2000 qof maalintii magaalada u shaqo tagi jiray oo dadka ku noola 2000 qof halkaas ay taagan yihiin waxa laala waxay haystaan ma jirto meheradii way rafacay yihiin een maxay dadkii guriyaha joogna dawaabay ku baqteeyaan ba ila dadkaasi wax xog si tagay u soo xamaaliyay waxaan ku codsanaynaa madaxdayada sharafsan ee mahadsan inay maxay hayday wax ka qabtaan ayaan ku codsanaynaa halkan waa wada bilaa amal oo halkan bay wada tuban yihiin mudana muuse biixbaan leenahay sida si nooga anaga ciidamadayda ka danooga leenoo shaqeynayay waxaan leenahay afriyada ka socda wax laga soo celinayaa kadinka siibaan ba aad waxaan leenahay nimankan dhiibo wala anagu ma ogelin sababta ay tahay se ay wadaan habsa haatay hadii ay wadaan waxa weeyaan namadayada afriyada tagta kadinka loo taagan yahay waxa la yiri wax kasta qalab kasta soo xidha way soo xidheen sinaba ma ogola nimankani geesta kala shirin maalmihii u dambeeyay wasaaradda ganacsiga Hargeysa uga socday ganacsatada Soomaaliland xukuumadda iyo shirkadda DB World ayaa dood dheer kadib goor dhaweyd soo gabagabobay waxaanu shirkaasi ku soo gabagabobay in la bixiyo lacagaha ay shirkadda DB World ku kordhisay adeegyada ay qaado waxaan arintaasii ku muqooniyay ganacsatada xukuumadda iyo shirkadda DB World oo isku dhinaca iyo waliba ganacsatada waaweyn qaar koodo la sheegay in dhabar kala taabtay sida ay sheegeen xubno kamid ah ganacsatada dhexo oo shirkani fadhiyay waxaan xubnaha warkani isiiyay sheegeen in aan xukuumadda dhinacooda marnaba aanay soo jaleecin si toosan ay dhabarka u saartay shirkadda DB World maalinta berriyan ay dekedda kala bixi doonaan wixii badeecada ee ka yaala wixii dambana ay war isugu noqon doonaan maxamed abdullahi soo fadhiistay Star TV berbera